تاني وادعدا ادو حنون بدن وادعدا اوركوتالو كو بيرتي داد بدن او سومالياد قصة دا نام بدعدا دان اوان كيد وحو يهي سقوت انتيا دون اي آخرة دا نغوتي اي افراح يا ايمان وحي اهيين قبدا اغو نمالو سو كوريي كواسو هاد ان لجان قادي عرفتيا دونك وحيليجي خويا داد سوغيسي مريهي اوبحي اي كلنمدا كسو كوريسي قويس كان مشاقادو هلايشي وحاو كاكوبنا افر قفود سدع قبدود يا هالويل وحانا قبدا هالغو مقعابا ايمان افراح اي افتن هالكا ويل كاكليا لدشي سنا لغو مقعابو صادق خويا دا قويس كان يانا وحا لغو مقعابا سهر ايمان افراح اي افتن ايا شالا او اي تاريخ دو كوبيغنيد افري تومنك جولاي لبادكون اي توماني تطبادا وحا قوب تلغو نستو اي بيساو سكاو ساتي ان اي اراعان gabar xamila ahayd oo daris ahaayeen taasoo la ii sheegay in ay safar u ahayd dalka dibadiisa fadlan saaxiibayaal isagoo tiya oo aan isla soo qaadano waqti qurux badan ayay gabadhaasi ka codsatay saddexda gabdhood ee walaalaha ah ay saaxiibada ahaayeen dariskana ay ahaayeen in muddo sida laga soo xigtay xamdo isla soo koreen gabdhaha xaq darada lagu dilay jawgee ku jireen intuusan qaraxa iyo weerar ku qabsan goobta lama suureyn karo laakiin sida mala awaal ahi haddii aan u hadlo waxa ay ku jireen jawi aad u farxad badan maadaama afarku kadib ay goobtaasi tageen goobtuna neecaw fiican ay ka jirtay xaalad aan la cabiri karin ayayna xilligaasi ay ku sugnaayeen qaraxu markii uu dhacay kadib waa adkeed in durba la ogaado khasaaraha si gaar ah geerida iimaan iyo ifraax iyo saaxiibtoodii ay sagootinta adduun u soo raaceen balse aakhiri loo wada sagootiyey saaka aroortii ayaa la ogaaday geerida iimaan iyo ifraax iyo saaxiibtooda oo xaamil aheyd wixii saxda ah meesha ka dhacay waxaa sharxi karaa dadkii qaraxa ka badbaaday oo ay ka mid tahay iftiin oo meesha ku weysay laba gabdhood oo la dhashay iyo saaxiibteed waaba haddii ay awooddo in ay dhacdadan sawirto balse dadka qaar ayaa sheegay in iyagoo todoba gabdhooda bamba loo geliyey meel yar oo ay kaga dhumanayeen raggii weerarka ku qaaday Pizza House waa fahmi kartaa xaaladda qoyskii saakay laba meed oo hal mar wada aasay qof dhaawacana uu isbitaal u jiifo aabba la'aanna ay u dheertahay waa hubanti inay maanta garab u baahan yihiin alle iyo qof walba oo Soomaali ah waxay ku barbaareen qoyskan mashaqada waleeshay xaafadda Buulu Xuubey ee degmada Wadajir inkastoo ay haddii degnaayeen xaafadda African Village ee ka tirsan degmada Qodan sida la ii sheegay walaalkood oo rabay inuu u soo raaco Pizza House ayay sugi waayeen oo ay ka soo tageen waqtiga ayaad moodaa inuu dedejinayay gabdhahan halka Saadiq ay u qorneyd inuu weli adduunka ku sii nagaado inkastoo xamar oo dhan uu maanta wada murugaysan yahay haddana waxaa qoyskan ku tilmaami karnaa kuwii ugu murugada iyo calool-xumada badnaa dhacdadii lagu laayay dadka badan ee aan waxba galabsan ee ku sugnaa maqaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho dhacdadan ayaa noqotay mid dad badan ka ilmeysiisay mid urugo iyo urkutaalo dad badan ku reebtay waxaana anaguna la qaybsanaynaa murugada dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay gaar ahaan qoyskan ee mashaqada xooggan ay ku dhacday aan u wada ducayna qoyskan in uu Ilaahay beddel wanaagsan siiyo warbixintan waxaa qoray wariye Cabdullaahi Cismaan Faarax waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Gacal Ayman.